كنت وانا كسن داو ديال كنصر ودا برامش كوركي وقدم بي سوماليا قضو بدن ما انت برامش كقصة قاد الدونانا ذاب ذا أفر قضب حساسة أو لقصة صار ود هذا لذا ما ده حد ذلك وقصة عدا عاصمة دجل مدقة لسم الرب ما ده حوين فرما جو أو ما انت دب وقصة لعبنا يوم جالد المقدسه يدولة أو كل واقضي فرين لدقة كسلا وشدة مدحوينها أي مجالد مقدشو xogihii ugu dambeeyey iyo warbixinno ku saabsan shirka ka socda dhuusamareeb ayaan idiin soo gudbin doonaa murashaxiinta mucaaradka oo war kulul ka soo saaray shirka dhuusamareeb iyaga oo ka digay hal arrin wararkeenna kalena waxaa ka mid a wefdi qarsoodi ah oo ka socda dawladda soomaaliya oo la sheegay inay tageen dalka eritereya haddaba maxaa ka jira in dhallinyaradii lala'aa dib loo soo celinayo jabhadda jenaraal xuod oo weerar ku soo qaaday magaalada beledweyne iyo faahfaahinno ka soo baxaya weerarkaasi iyo ethoobiya oo sheegtay inay fashilisay weerar lala damacsanaa safaaradda imaaraadka qodobbadaas ayaan ku faafaahin doonaa barnaamijka inshaa allah waana galab khamiis a afarta bisha labaad ee febraayo sannadka barnaamijhkan wararka soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaado diboudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane fadla nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna waxaynu ka horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada dhuusamareeb iyo qodobo markaasi isfaham ay ka gaareen madaxda ku shirsan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ila ku dhowdhow shirka usocda madaxda dowladda federaalk dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxa ay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda saddex qodob ee miiska lasoo saaray islamarhaantana is-faham bilow ah laga gaaray qodobada isfahamka ee markaasi bilowga ah laga gaaray waxaa ka mid a arinta ee gado oo xaalkeeda loo xil saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland galmudug koonfur galbeed iyo hiirshabeelle sidoo kale qodobada kale ee is-fahamka markaasi laga gaaray waxaa ka mid ah in magaalada eegarbaharey ee gobolka gado la geeyo ciidamo boliis ah oo ilaalinaya ammaanka doorashada halkaasi la filayo inay ka dhacdo qodobada kale waxaa ka mid a gudiga doorashada jubbaland ee markaasi in la geeyo magaalada garbaharey ee gobolka gado si a u yaraata cabashada axmed madoobe iyo madaxweynaha jubbaland oo doonaya in maamulkii gobolka gado ee jubbaland lagu celiyo garbaharey gaar ahaan duqa magaaladaasi hogaamiyaasha soomaalida ayaa la rumaysan yahay inay isfaham ka gaareen qodobada hortaagnaa arimaha doorashooyinka ee dalka kulanka ay markaasi ku leeyihiin magaalada dhuusamareeb maalinta gelinka hore ayey ee hadallo waxaa markaasi jeedin doona dhinacyada shirka ka qaybgalaya sida ay cadeynayaan xogaha laga helayo dhuusamareeb waxaana jira isfaham la xiriira qodobada ugu adkaa oo markaasi ee iyadu haatan u muuqdaan kuwo xal laga gaarayo dhinaca kale wararka laga helayo magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug ayaa sheegaya in maalintii koowaad ee shirka horumar laga gaaray qaar ka mida qodobadii laisku mari waayey ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciida ayaa xaqiijiyey in arrinta somaalilan isfaham laga gaaray waxa uuna tilmaamay in arrintaasi guddi loo xil saaray geesta kale qodobadii ugu adkaa ee shirka oo ah arrinta gado ayaa maanta markaasi la guda galay iyadoo ay miiska markaasi la soo saaray arrimo quseeya sidii loo xallin lahaa arrinta gobolka gedo oo khilaafka ugu ba'an ee doorashada uu markaasi ka taagan yahay haddaba waxaa rajo laga qabaa in maanta xal laga gaaro qodobada harsan ee si gelinka dambe shirku u soo xirmo iyadoo tanaasul laga sugayo madaxweyne farmaajo oo ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee mudaxileedkiisa sharciga ahaa oo ku eg isniinta soo socota sideeda bishan febraaryo aynu ku guda jirno ee sannadkamadaxweyne farmaajo ayaa waxaa la sheegaya inuu doonayo in maanta uu kasoo dhoofo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug si u ugu laabto magaalada caasimadda ee muqdisho si uu isugu diyaariyo kulanka uu isugu yeeray labada qale baarlamaanka federaalk ee soomaaliya waxaana cadaadis ku haya beesha caalamka oo doonaysa inaan lagu kala tegin shirka iyadoo aan heshiis ee kama dambaysaa laga gaarin arrimaha hortaagan doorashada madaxweyne farmaajo ayaa sida qorshuhu uu yahay waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu markaasi dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee muqdisho sida ay sheegayaan xogaha gaarka ah ayn ka helayno magaalada dhuusamareeb balse beesha caalamka gaar ahaan dowladda ingiriiska ayaa iyadoo si adag arintaasi uga soo hor jeesatay waxa ayna ku baaqday in markaasi madaxweynaha uusan ka soo tagin magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug iyadu oo aan markaasi heshiis ee rasmi ah eelaga soo gaarin amaba aan isfaham buuxa laga gaarin ee shirka ay leeyihiin madaxda soomaalida ee ka soconaya magaalada dhuusamareeb barnaamijka wararkii ugu dambeeye ee soomaaliya ayaad la socotaan madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid ayaa sheegay in ilaa iyo hadda uu shirka si habsamila u socdo ayna jiraan qodobo is-faham buuxa laga gaaray cali ciid ayaa carabka ku dhuftay in qodobka soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka ee gobollada waqooyi ama somalilan ay dhinacyada is-faham ka gaareen qodobkii ugu horeeyey oo ah dhanka somalilan inta aan ogahay isfaham aad u ballaaran ayaa laga gaaray waxayna markaasi haatan wadaan inta kale ee dhiman inay xaliyaan ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug waxauu intaa ku daray in wadaxaajoodka ee qodobka soo xulidda xubnaha baarlamaanka somaalilan ay ku lug leeyihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka madaxweynaha galmudug ciid ayaa sidoo kale sheegay in qodobada kale ee muranka ka taagnaa ay weli socdaan wadaxaajoodyadooda master ciid ayaa xusay in arinta guddiga doorashada iyo qodobka gobolka gado ay iminka madaxda si adag uga wada hadlayaan waxa uu markaasi ciid sheegay in qodobka guddiga doorashada ay muuqato in intii hore la isaga soo dhowaaday waxa uu dhinaca kale sheegay master ciid in qodobka gobolka gado lagu wado in maanta madaxda ay markaasi heshiis buuxa ka gaaraan مدح ونكو حقانك قل مدوك عالي داهر عيدا يا رجيك موجي شركة مدح دا قبل يديد قبل كبنادر يا دولد الفدرالك وقصع دا مغالا دا شركة مقالة دا ريب يا كسو آدا يا حلي اي مدحلاتك مدح وين فرماجو كهر سنتاي مع معلم شركة دو سمراب ايا كي افراد ومغالا دا سلوقو قبتو اسلامر كان لوغو ودا حاجون يو ارمه دو دا رشادة دالك. weli warqaad t v ayaad nagala socotaan ee midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa mar kale war ka soo saaray shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug iyagooo ku baaqay in laga qaybgeliyo war-saxaafadeedka ka soo baxay murashaxiinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in golaha uu rajo wanaagsan ka qabo in shirka ay ka soo baxaan natiijooyin ay ku qanacsan yihiin inta shirka joogta kuwa ka maqan iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed sidoo kale midowda murashaxiinta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan mudaxeleedka dowladda gaar ahaan madaxweynaha oo waqtigiis uu ka eegyahay siddeedda februwari qoraalka murashaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in aysan aqbali doonin in dalka ay sii maamulaan shakhsiyaad iyo hay-ado uu markaasi dhammaaday waqhtigooda dastuuriga ah golaha murashaxiinta ayaa shaaca ka qaaday in keliya sideeda febraaryo looga gudbi karo heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah si looga hortago qalalaaso hor le ugu dambeyn midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey amniga dalka iyagooo ku eedeeya dowladda federaalk inay ka gaabisay dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa al-shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyaguo weeraro kala duwan ka fulinayay caasimadda soomaaliya ee muqdisho waa hagaag haatana haddii aynu fiirino magaalada beledweyne wararka laga helayo gobolka hiiraan ee bartamaha dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada beledweyne waxay sheegayaan in saaka jabhadda uu hogaamiyoy jenaraal abuukar xuod ay weerar ku soo qaaday bartamaha magaaladaasi ee xarunta u ah gobolka hiiraan weerarka oo dhacay saaka aroortii hore ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadku uu wato jenaraalka gadoodsan ee xuud la yihaahdo ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in rasaasta laga maqlayey xaafadaha magaalada oo dhan isla markaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka nuucyadiisa kala duwan sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay xaaladda ayaa weli waxa ay tahay mid yaro kacsan in kastoo haatan ciidamada ammaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxaana dhaqdhaqaaqyadan iska soo hor jeeda haatan laga dareemaya magaalada beledweyne iyo duleedkeeda jenaraal xuud oo wata maleeshiyaad ee ku abaabulay amaba uu ka abaabulay duleedka magaalada beledweyne ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulka cusub ee hir shabeelle ee uu horkacayo cali cabdulaahi xuseen guudlaawe ugu dambeyntiina dowladda ethoobiya ayaa sheegtay inay fashilisay weerar lala damacsanaa in lagu qaado safaaradda imaaraadka carabta ee magaalada adis ababa wakaaladda wararka ee dalka ethoobiya ayaa shaacisay in la xidray shan iyo toban qof oo markaasi eqorsheynayey inay weerar ku qaadaan safaaradda imaaraadka ee magaaladaasi adis ababa bayaan ka soo baxay hay-adda sirdoonka dalka ethoobiya ayaa lagu sheegay in sirdoonka ethoobiya oo kaashanaya dhiggooda dalka suudan ay u suurto gashay inay burburiyaan shabakad koox argagixiso ah islamarkaana ay fashiliyeen weerar lagu qaadi rabay safaaradda imaaraadka ay ku leedahay dalka suudan sida ku cad bayaanka ciidamada ee markaasi sordoonka ethoobiya ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub walxaa qarxa iyo dukumeentiyo bayaanka ayaa lagu xusay in dadka gacanta lagu dhigay islamarkaana iyaga oo markaasi wakiilka ah koox argagixiso shisheeye ah oo doonayay in markaasi weerarkaas la fuliyo koox labaad oo laga shakisan yahay ayaa sidoo kale la sheegay inay maleegayeen weerar lagu qaado ee diblomaasiyiinta imaaraadka carabta ee ku sugan dalka ee sudaan in xogtooda lahayo laamaha ammaanka ee dalka ethoobiya ayaa dhanka kale sheegay inay wadaan dadaallo lagu soo qabanayo koow yo labaatan qof oo kale oo looga shakisan yahay in arrintaasi ay ku lug leeyihiin hase yeeshee dawladda imaaraadka carabta ayaa ilaa iyo iminka aan wax warag ka soo saarin weerarkalala damacsanaa safaaraddeeda ku taalla magaalada adis ababah ee dalkaasi ethobiya qodobkaas ayaa <muchas> u dembeeyey warkeenna tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno nebadgelyo